السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا برنامج كي وعيقلين كوروناها أو أي مانتا مرتيبيهين دكتور يوسف كوليد يو ولا الباشا أو كشغل غير تقديم مركا عرورتا دلنيردا يو والدين تبع وحا برنامج كان إذن سو دياري أوركا دخاتير الصومالية دي أسأل ومقعبنا وإبراهيم سو هذا ولا الباشا يو يوسف كوليد باشا ولا الواحد لا شقيسا قيبتا dhimirka dhalinyarada caruurta iyo waalidiintaba bal shaqadiinu maxay tahay ama maxaad qabataan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله إبراهيم وان mahadsantahay marka koowaad marka labaadna waxaan kaaga magacaalinayaa casuumadda aad ii fidisay barnaamijkan ku saabsan runtii walaal in muddo ayaan la joogay qolada dhimirka markii hore waxaan joogay qaybta da'yarta iyo caruurta ayaan joogay oo qaybta ka hortagga dhimirka aniga shaqadeena runtii ma aha dhinaca dadka xanuunka ku dhacay ma aha waxa weeye dadka marka caafimaadkoodu fiican yahay laakiin laga hortegayo in waxaan kale ku dhicin marka qaybta muddo la joogay marka anagu shaqadeena waxay ahayd tababar iyo inaan diyaarino agab loogu talagalay dadka inay ka faa'iideystaan oo loo diyaariyo internetka la geliyo waan gartay aad baad walaal u mahadsan tahay haddaynu barnaamijkeena ku sii soconno runtii waxaa jirta qofka bini aadamka marka uu ku dhaco cudurkan koroonuhu saameyn maskaxeed ayuu ku yeeshaa inuu qofku diiqad dareemo ciriiri dareemo cabsi uu dareemo doctor yusuf qofka marka ay xaaladahaasi la soo darsaan maxaa maaragtay la gudboon inuu sameeyo ama xaaladahaasi intee leeg ayay jiraan doctor saa sheegtay waa runtii hore qofka mar kastaba markuu marxalo cusub galaayo markuu iska caadi yahay xataa dhibaato wuxuu la kulmayaa cabsi hadduu bilaabo xataa iskool cusub hadduu bilaabo shaqo cusub markuu bilaabayo stress yaraa qofka galaayo wax markii cudur oo saan oo kaleeto oo cudur faafa markuu yahay oo kaleeto oo cabsi badan oo intaasoo qof ku dhinteen marka qofku wuxuu dareemaa welwel walbahaar cabsi waxaas dhan waa jiraan siyaalo badan waxaa jirta oo looga hortago laakiin horta hore qofku waxa waa inuu og yahay waxaan inay ii jiraan haddana markii oo dadka oo la dhaho bal halkala sii fogaado taasaa iskeeda ku abuurayso qofka cabsi ku abuurayo waan gartay baashe ma jiraan walaal dad aad kala taliseen arrimahan maaragtay diiqadaas iyo cabsidaasi iyo maadaama aad la shaqayso qaybta dhimirka runtii waa jiraan dad toos soo wacay waa jiraan shakhsiyan ii soo wacay iyo mar aan tababar qabanay oo aan arrimaha ka hadalnay marka diiqada asliyan waa dareen waana dareen caadi ah qofka markii uu khalkhalo ama wax ku yimaadaan laakiin meesha waxa taalo waxa weeye diiqadan qofku ma maamuli karaa mise diiqadii baa qofka dhanka noloshiisa saameynaysa oo kadib keenaysa nolol maalmeedkiisa inuu samayn kari waayo marka asliyan waxaan dadka kula talinaa annaga markii qofku diiqadan u dareemo inuu runtii uu isku dayo diiqadaasi inuu marka hore fahmo uuna ogaado inay tahay dareen keliya ay ahayn wax kaloo cudur aan ahayn dareen yimaada oo caadi ah muddana ay qaadato oo marxalado kala marto marka dadkaasi way jiraan laakiin dad runtii aad u yar weeye markii la eego dadka hawshan ku dhacday intaba dadkan way ku adag tahay howlahan oo kale inay dadka tale ka weydiiyaan ama ay la soo xiriiraan dadka hawshan ka shaqeeya waayahay doctor yusuf dadkeena waxaa jirta marka uu cudurku ku dhaco ama cudurkan koroonuhu inay dad badani ay u arkaan wax maaragtay aan habboonayn inay sheegaan oo ay ka xishoodaan sida berigii hore ay ahaan jirtay cudurka qaaxada ama tuberculosiska maxaad dadkeena kula talin lahayd cudurkan horta hore waxa waa cudurka wax uu ilaahay keeno waayo oo waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah dadka soomaalida oo kale markii oo cudurka wadnaha oo kale markii laga sheekeenaayo
iyagaa soo qaadayo oo kula imaanayaan cudurkaan ay hay kana ay hay kana waxaana jiro waxaana isticmaalaa daawooyinkaana soo qaata laakiin haddii laga hadlo cudur oo maskaxiya cabsi haddii jirto waxaas dhan waxaa loo arkaa wax oo qofkan in la shaabadaynayo camal oo kaleeto marka wuu ka cabsanaaba inuu ka hadlo marka waa jirtaa saameyn waa jirtaa oo bulshadeed marka oo waxaa ka imaanaya cariiri dhanka bulsho ahaan ka imaanaya laakiin cudurkan waa cudurada kale la mid yahay cudur waxa waaye dhibkiisa ugu weyn waxa waa horta dhaqso u faafaa laakiin dadka badankood haddii iyaka caafimaad qabaan waxa waaye waa uu maraa markaasna way ka bogsanayaan dad waa jiraan iyakoo oo caafimaad qaba iyakoo caafimaad qaban ahay iyakoo caafimaad ahay xataa uu taabtay oona ku dhintay laakiin sida badan dadka u nugul looga cabsadaa marka waxa waa cudur oo ka mid ah cudurrada ka mid ah qofka inuu hadduu marka uu jiro cabsi hadduu jiro walwal wuxuu ka baxsan nolol maalmeedkii saameynaysa haddii tahay inuu la xiriiro marka dadkii oo ku takhasus arrimahan haddii marka ay ka badato xataa inuu aado meelaha oo baabistuska ama meesha gargaarka degdega qofka inuu aado waa la baaraa qofka taloona la siinayaa mana ahan wax oo loo baahan yahay in oo laga kalato cabsada mise laga xishoodo qofkan wuu isdaaweynayaa wuxuuna raadinayaa jidkii uu ku gaari lahay waan gartay bulsho ahaan waxaynu iska nahay bulsho maaragtay isku xidhan oo isku timaada cudurkana sidiisaba qofka uu ku dhaco iyo dadkan kaleba sida dawladdu ay awaamirta ku soo rogtay waxa la sheegayaa ama la amrayaa oo la farayaa in dadku ay isgooni yeelaan ama iskarantiimeeyaan laakiin taasi dhibaato weyn bay dadkeena ku haysaa oo waxaa jira dad badan oo bulshada la qabsada inay bulshada la soo sheekaystaan sida maqaaxiyaha iyo meelaha kale ee dadku ay isugu imaadaanba beeshe isgodoomintaas iyo karantiinkaas maadaama oo runtii ay qofkii cidhiidh badan ay keenayso maxaa talo oo aad siin lahayd maaragtay dadka si cudurkii loo xakameeyo waa su'aal aad u muhiim ah arrintan ku saabsan qofka inuu go'doon geliyo arrintaas waa arrin xogaa yar nagu adag annaga runtiina in arrintaa nagu adkaatana wax lala yaabo ma aha sababta waxaan nahay dad dhaqan bulsho leh oo dadku adduunku labadaas wuxuu kala baxaan dad dhaqan shakhsiyad leh iyo dad leh dhaqan bulsho marka haddaan anagu nahay Soomaali nahay dhaqan bulsho ayaan leenahay arrintaasna waxay keenaysaa in shakhsiyadeenu ay ku xiran tahay bulshada marka qofku way ku adag tahay shakhsiyadiisa inuu la joogo ama uu adag tahay inuu kelinimo dareemo arrintaas iyadoo la og yahay oo la ogsoon yahay ayaa runtii waxaa aad u muhiim ah in mataqaanaa runtii arrinta iyadoo la ogsoon yahay waxaa muhiim ah in amarada ka soo baxa dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya ee qofka markay geliyaan karatiirka geliyaan iskamay imaan shakadan wax iska yimaade maaha waxaan aad u jeclaan lahaa in qofku ka fekero dadka kale iyo saameynta kale ee ku dhici karta inuu aad ugu fekero arrinta dhowr jeer baan mar waxaa dhacday anagoo shaqadan ku jirna ama shaqadan ku jirna waxaa dhacday anoo markaa shaqo kala haya ayaa waxaa dhacday in qof markaa karantiir la geliyey anagoo markaa waan ka agdhowaa qofkii telefoonkii buu dhigayba ku damiyey marka waa la dareemay inuu haddana waa lagu celiyey markii dambena waxaa dhacday inuu qofkii ka baxay goobtii isagoo markaa loo sheegay runtii arrintaasi waa arrin u baahan mataqaana xag diiniyana in laga wacdiyo xag mataqaana caafimaad iyo xag kalena in loo sheego dadkeenu inay ilaaliyaan sababta arrintaasi waxay keenaysaa in haddii qof kasta karantiirka u galo xanuunkan inuu markaa uu soo dhammaado kadibna noloshii soo noqoto laakiin haddii nin walba uu sidiisa u yeelo wuu sii adkaanaya xaaladii unbaa sii adkaanaysa waa sidaad walaal sheegtay cudurka iyo caafimaadkaba ilaahay baa keena cudurkana runtii cudurradii kale wuxuu kaga duwan yahay habka uu u faafayo ayaa ka badan maaragtay marka loo eego cudurradii hore iyo maaragtay dhimashada uu runtii keenayo oo cudur la sahlan kara ma aha ugu dambayntii Dr. Yusuf maadaama aad runtii aad tahay dhakhtar sanadadii ugu dambeeyay kasoo shaqeynay waddanka Finland
khibradaada ama shaqadaada maxaad maaragtay aad ku aragtay runtii oo aad nala wadaagi kartaan si fiican hal mar haddaa ku laabto arrintu uu baashi ka dhawaajiyey oo maadaama nahna dad aad oo u bulsho nahnay dhibkan iska jiro qofku waxaa loo baahan yahay marka inuu ka fikiro dad badan haddar waxa waaye shaqadooda ay ka joogeen marka qof oo iska aadayo meel banaa iska aadayo mis meel oo meelahan oo senterada aadayo waxa waaye wax aad oo kaleto uu qofka inuu iskaga ilaaliyo siyaalo kala badan oo qofka uu ku noqon karaa bulsho mise uu ku daaweyn karaa baahidiisa hadduu noqdo banaanka waa loo ogol yahay qofka inuu aado socod waa loo ogol yahay dad deriskoo kale wuu la sheekaysan karaa haddii kala fog yihiin waxyaalahaas badan marka inuu isticmaalo uu qofka uu ka taxadaro inuu asagan is ilaaliyo dad kalena ilaaliyo haddaa usoo laabto marka su-aashaada oo ahayd khibraddeeda dadka oo ku dhacay cudurkan run ahaantii in ka badan oo meelahan oo xarumaha oo biovistuska ama gargaarka degdega intaa ku arka ma ahane in kaleto oo wax gaar ah oo mu arkin marka markii qofka laga shakiyo oo xanuunka markii looga shakiyo hergeb qandho calool xanuun saas oo kaleto waa laga qaadaa si sahlana looga qaadaa qofka waa la baarayaa dhacaanka laga baarayaa haddii laga helo marka waxaa jirto meelo loo diraayo qofkan asagoo ku xiran tahay yani cudurkiisa iyo cudurrada kaleto uu sito iyo qof caafimaad miya marka khibraddeedan waxay kusoo kooban tahay in oo dhowr qof oo kaleto oo meesha gargaarka degdega oo aan ku arkay bukaan aan ku arkay waan gartay beesha walaal haddii ba qofkii uu dareemo diiqad nafsiyan ah ama ciliili uu ku keenay cudurkan corona xaggee ayuu ka heli karaa caawimaad ama maaragtay uu wici karaa runtii waxaa jira dhowr caawimaad baa jira inkastoo inta badan la sheegaba dadka inta badan dadka caawiya waa dadka u ah ehelka u ah ayaa caawiya oo inta badan dadku waa markii qofku bilowgii dadka ugu dhow oo qofka uu saxaybka leeyahay ayuu u sheegi karaa cilada haysa taa waa caawinta hadalka laakiin xagga xirfadda runtii beejka hadda meeshan uu walaalkii noo furay hay-adda daryeelka weyn ee waddanka ka dhisan ee la dhaho mataqaanaa teho alla dhaho ayaa runtii xaggaa ku sawiran meelo badan bay leeyihiin beejka qofku geli karaa markuu galo xaggaas ayuu runtii ka heli karaa adeegyo badan laakiin adeegyada inta badan hadda beriyan waxay xagga chatka iyo waxay yihiin xagga telefoonada marka xagga Soomaali ahaan runtii hadda arrin qandaraaska toos u taabta arrimahan waxa kamid ah qandaraas la dhaho caawimaad oo runtii luqadda Soomaaliga qofka lagu caawin karo iyo waxyaabo kale oo badan ay iyagu hayaan waa la booqan karaa telefoon qasab waa leeyihiin marka anigu waxaan runtii qabaa caawimaadku asliyan waxa weeye qofku inuu markaa ka sheekeeyo ama ka hadlo dareenkiisa isagoo la wadaagayo qofku ku kalsoon yahay aad iyo aad ugu dambeyntii waxaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland u sheegaynaa in runtii ay ka heli karaan caawimaad dheeraad ah iyaga oo maaragtay tusaale ahaan soo booqanaya website-kan ay leeyihiin hay-adda nolol wadaagga Finland THL haddii markaa qofkii uu garanayo Finnish nambaradan oo kale waxa weeyaan uu wacan karaa oo maaragtay way caawin karaan sida baasha sheegayna waxaa hadda jira walaalo iyaguna sameeyey mashruuc caawinaad la yidhaahdo oo ku baxaya runtii luqadda Soomaaliga si aad la aragtaanba nambarkaasi haddaad wacdid maalmaha Isniinta Salaasada Arbacada 9 subaxnimo ilaa 12 iyo 1 ilaa 2 inta u dhaxaysa waxaad helaysaa qof luqadda Soomaaliga ku hadlaya oo ku caawinaya kana caawinaya wax kasta oo ku saabsan cudurka koronaha marka waxaan aad iyo aad runtii ugu talin lahayn dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan walaalahan maaragtay shaqada fiican haya sidaad halkan ba ka aragtaan waxaad la xiriiri kartaan shaqaalaha mashruuca Sagal Cali oo telefoonkeeduna uu xagan ka muuqdo ama isuduwaha mashruuca Yusuf Maxamed oo isaguna telefoonkiisu halka ka muuqdo
ugu dambeyn waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii koobnaa ee ku saabsanaa wacyigelinta koronaha oo maanta aynu kaga hadlaynay saamaynta maskaxeed ee uu ku yeesho cudurka koronuhu qofka uu ku dhaco aad iyo aad baad mahadsantihiin doctor Yusuf iyo walaal Baashe.